الرحمن الرحيم waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo maalmahan dambe la isla dhexmarayay oo kooxda isku xaleen saartay ama isku dhistay magaalada dhuusamareeb ay suuq gashatay taasoo ah in madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel xaaf uu wada hadal kula jiro dowladda federaalka ah iyo kooxda ay ku dhisatay magaalada dhuusamareeb waxaan rabaa inaan saxaafadda u caddeeyo madaxweynuhu inuusan jirin wax wada hadal ah oo uu la galay kooxdaasi uuna la geli doono madaxweynuhu waqtigiisa inta ka dhiman uu dhammaystiri doonaa sidaa ka warqabtaan galmudug waxaa weerar ku soo qaaday dowladda federaalka oo burburisay islamarkaasna madaxdii kala duwanaa khilaaf badan kala dhex dhigtay maamulkii kala qaybisay cadaaladdarro weyn ka samaysay galmudug galmudug faragelinta dowladda ku hayso iyo cadaadiska ay saartay kuma baaba'ayso laakiin sida muuqata dowladdu waxay muhiimadda siinaysaa si ay meesha uga saarto maamulada dalka ka jira gaar ahaan galmudug oo ay u aragto hadday ku guulaysato in ay inta kalean dhammaystiri doonto sida muuqata kooxda nabad iyo nolol ma aaminsana federaalism dalkaana waxaa lagu heshiiyey federaalism iyo in deegaan walba maamulkiisa uu ismaamulo dowladda dhexana ay u noqoto madaxii ugu sarreeyey laakiin waxaa muuqata siyaasadaha iyo aragtida ay aaminsan yihiin filla soomaaliya inaysan maamuladaas aysan rabin oo ay rabto dowlad dhexe inuu dalku yeesho mana aha wax lagu heshiiyey marka waxaan ugu baaqaynaa inay dastuurka dalka u degsan iyaga lagu doortay ay xurmeeyaan arintaas ah in madaxweynaha galmudug uu ka qaybgeli doono caleema saarka qoorqoor iyo doorashadii aan xalaas ahayn ee ka dhacday dhuusamareeb oo ay suuqa geliyeen arintaas waxaan dadweynaha soomaaliyeed iyo reer galmudugba u cadaynayaa inaysan ahayn wax jira madaxweynuhuna uusan ka qaybgeli doonin aadina doonin uusanan aaminsanayn in halkaasi madaxweyne lagu doortay waxaan kaloo rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug wuxuu amray in muddo toban beri gudahooda ay ku yimaadaan magaalada gaalkacyo golihii wasiirada dowlad goboleedka galmudug si ay shaqooyinkoodii usii wataan waa mahadsantihiin ma waxaad ula jeedaa madaxweynaha galmudug ma aaminsanaan xilligaani doorasho dhacdo ma aaminsana mana dhicin doorasho laakiin koox is-abaabushay ayaa dhuusamareeb waxay uga dhawaaqatay inay dowladda federaalka dowladda ka riixayso in ay galmudug madaxweyne u dhiseen taasna dee caalamkao dhan iyo soomaaliduba way ka dhiragsan yihiin qaabka wuxu dhaceen inaysa ahayn qaab xalaala sidaan la soconno julaay 2019 madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel xaaf wuxuu ogolaaday in doorashadu xilligaasi ay dhacdo oo qabanqaabo guddi farsamo ayay lasoo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ku wareejiyey wakiil uga dhigtay arrimahaasi maxaa wax ka bedelay ba xilligan keenay inuu ka hor yimaado sidaa ka warqabtaan tan iyo markii madaxweynaha galmudug loo doortay madaxweyne dowladda soomaaliya ama xukuumadda nabad iyo nolol waxay culays weyn saartay sidii maamulkaasi uusan u shaqayn lahayn waad ogtihiin dhowr jeer ayay waxay samaysay faragelin xilli waxay samaysay cadaado madaxweyne kale inaan ka dul dhisto kadib baasay cadaado ku dhistay iyadoo madaxweynaha iyo xukuumadduba ay joogaan dhuusamareeb oo caasimadii oo heshiis laga galay ahlu sunna waljamaaca oo magaalada dhuusamareeb maamulaysay kadib cadaadis badan kadib madaxweynuhu isagoo u tanaasulaya shacabka iyo dhibaatada lagu hayo dadka markuu arkay wuxuu ogolaaday in doorasho la qabto wasaaradda arrimaha gudaha ayuu wakaalasho siiyey sidii uu u rabay madaxweynuhu inay wax u dhacaan oo xalaasha ahayd oo waad ogtihiin waxa ka dhacay cabashada kasoo yeerisha odayaasha dhaqanka saxiixayaasha ahaa sidii wax uga socdeen dhuusamareeb iskaga sheekayn mayno waa wax cad oo muuqda oo qof walba ogyahay markaas maadaama uu wakaalasho sameeyey wakaalashadiisi dib ayuu ogola soo laabtay waxaad ogtihiin in waqtigii baarlamaanku uu dhammaaday muddadii 4 sano ahayd ee la doortay madaxweynuhu iyadoo baarlamaanku 2 sano jiro ayuu madaxweyne la doortay markii cabdikariin xuseen guuleed uu ka tegay madaxtinimada madaxweynaha waqtigiisuna 4 sano u ahaa maadaama 4-tii sano
baarlamaanka uu dhamaaday waad ogtihiin gaalkacyo in xubnihii baarlamaanka lagu dhisay madaxweyne ku-xigeen lagu doortay guddoomiye baarlamaan lagu doortay shaqooyinka kaloo dhimana la dhammaystiri doono haddii ilaahay idmo sida golaha wasiirada oo kale oo hadda noo dhiman madaxweyne xaaf qolooyinka sheegahaya inay wahal kula jiraan waxay daliishanayaan doorashadi ka dhacday buusan reeb in musharaxiinta qayb ka mid a dowladda federaalku ay wadatay uga tanaasushay wahadal ay kula jirtay warkaas in badan baa bulshada soomaaliyeed loo sheegay meelaha laga soo xiganahayana waa meelo la oran kara runtii waa lagu kalsoonaan karaa oo siyaasiyiinta laleeyahay waa hadalka ay wadaan ninkaasna qayb bay ka ahaayeen in doorashada isbedel uu ku dhaco maxaa caddaynhaya inaysan arrinkaasi jirin arrintaas aniga idin caddaynaya ma jiro ilaa hadda horeyna madaxweynuhu uu sheegay wax wada hadala oo uu la galay ama ha noqoto dowladda federaalka ama kooxda ay ka dhistay dhuusamareeb mana jiri doonto madaxweynuhu waqtiga u dhiman wuu dhammaystiranayaa waxaana ugu baaqaynaa kooxda isku caleema saartay ama isku dhistay dhuusamareeb inay maamulka qayb ka noqdaan ay iska daayaan dhibaatada weerar baa galmudug lagu yahay galmudug waxa u baahan yahay xilligan in la badbaadiyo in looga sii daro oo maaragtay xilligan uma baahna marka waxaan ugu baaqaynaa in waxyaabaha beenta oo laga dhaadhacsiiyey ay ka tanaasulaan oo ay ka qayb noqdaan dhismaha maamulka qaybta harsan ee golaha xukuumadda iyo waxyaabihii kale si markaasi loo gaaro in deegaankan la isugu keeno dowladdu si ay kala irdhaysay waxaad ka warqabtaan gaalkacyo cadaado iyo dhuusamareeb in hadda maaragtay maamulkii dowladdii faragelintii ay samaysay uu saameyn ku yeeshay sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa in ay qayb ka noqdaan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ay la shaqeeyaan annagu marnaba ma dhacayso in koox la keensaday dhuusamareeb oo aan ka warqabno in aysan ahayn kuwa ka turjumaya maslaxadda deegaanada galmudug iyo dadka galmudug marnaba kala geli mayno wadahadal madaxweynuhuna sidaasu cadeeyey inuusan wax wadahadal kala geli doonin arrimaha galmudug mas-uuliyad baa saaran mas-uuliyaddana waqtigiisa uu dhammaysanaya haddii ilaahay mid haddii la fiiriyo doorashooyin badan baa dalka ka dhacay gaar ahaan deegaanada galmudug dhuusamareeb oo aad hadda aad ka dhawaajinaysid koox gaar laba doorashaa ka dhacday garab waxay yidhaahdeen waxaa madaxweyne noo ah shubha shaakir cali xasan oo ah ahaa madaxii xukuumadda galmudug garabna waxay doorteen axmed cabdikari qoorqoor madaxweyne u doorteen halkan ninku laftiin oo aad ku dhisteen gola baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen arrimahaasoo xusoo lama oran kara wax shacabka ku jahwareersan ama jahwareer ku jiri kara maaha tan kale doorashada qoorqoor axmed cabdikaariye beesha caalamka waa aqoonsatay labadan doorasho oo kalena weliba wax lagama oran marka maxay tihi ninku waxa aad daliishanaysiin oo gaarka ninku sharciyada gaarka ku dhigantihin annagu waxa weeye sidaa ka warqabtid mandate ayuu leeyahay madaxweynuhu waqtigiisiina waxaa u dhiman 15 bilood doorashadii ka dhacday dhuusamareeb waa waxa ama doorashooyin kala duwan oo labada meelood ay oo isku dhegan ay madaxweyneyaashu kala doorteenna waa waxa ay dowladdu ka samaysay halkaas ficilka halka ay ka samaysay ayuu jawaab u ahaa waxa maaragta keenay in hal magaalo laba xarumood oo isku jira ilaa 100 tilaabo in laba madaxweyne lagu kala doorto waa faragelinta dowladdu ay samaysay waxa halkaas ka soo baxayna uma aragna wax sharciya madaxweynaha rasmiga oo galmudug ay leedahay waa madaxweyne axmed cali geele xaaf isaga ayaana la aqoonsan yahay dadka reer galmudug ku kalsoon yihiin muddadiisana waxa weeye la og yahay waqtiga u dhiman waana dhammaystiran doonaa haddii ilaahay inaysan galmudug dhismo ka rabin fursad baan siinay ay wax ku dhisi kartay oo ay qayb oga qaadan kartay inay galmudug isu keento laakiin inay hadda kala geysay dhuusamareeb xitaa laba u kala qaybisay marka intaas ka badan dadka reer galmudug ma sii xamili karaan waxaan ugu baaqaynaa inay faraha kala baxda reer galmudug iyaga heshiinaya iyagaa isku imaanaya intaasun baan waxaan sidoo kale runtii aad iyo aad mahad ballaaran ka celinaynaa dardaarankii iyo talooyinkii iyo ducooyinkii ducadii iyo isgarabtaagii nala muujiyey waa qaadanaynaa waa ku shaqaynaynaa taladiina iyo tilmaamaheeda iyo raallihaashihiina iyo sidaa u rabtaan insha allahu tacaala galmudugta cusub ee maanta dhalatay sida aan maanta isugu duubannahay niyadsanida galmudugta aan rabno inaan sidaa uga wada shaqayno isugu taagno insha allahu tacaala horaan u sheegnay inta maqan waa doonaynaa nala doona waa qancinaynaa nala qanciya meel walbaan u tagaynaa noola taga qof walaal kasta oo reer galmudug ah
وحقون قبرية أما لكن عارفين بدلية هاي أنا كنت أردو إيه وأوتك إنا والله حالة إنا والله حالتنا إنا وحو التمر يا رواكتة إنا أنا وأسكت دوماً ورقل بي يدل يدبت ميل أتشوكتان برقل بي وحن كعطينا إنتاس نوقع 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 عسية نقع شغية أنا وروا بلغ هذا إن شاء الله زهر وروا بلغ هذا